السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل أنت وعنا ونحسني بالهانتي موحد لنا كل أنت برواقل. وهو برنامج كني ويا هذا الله نكون مربك قادم المرحلة ذاك الدولي كتير الدلك والمربك كل شو قادم برموي فربضنا وحسنا برموي كان ما أنت كل شو قادم دونا وحكم بده وح برشلا. كارحى ما كوكب وشل المسكوت من الدين برامي سكوت قيت السلبات الحوالي. وقت الدولة نبغى ما تسأل أكو جديته إنه معلمين مع ملايال والد إياه أرطيبة وهرجت وحد الله إنه كسر الواد برنامج كين وهاي هدلان كل ما أنت كجاه الدولة نوح برشلا كارحى سكول كنوردين سكول كنوردين أو ما أنت بقى شكل إنه وآه سكول كسكول هذا وقع على حد وحد الله إنه كل ما تبرع قاعد كسر الواد برنامج كين. سأشكو بعد من ديننا ما الله وحيته ما ملا واسدي هيرك وحبرش دلاك سملا وقت حادك وحوي هير وحبرش دلاك وحبرش سملا وقت كان هيرك وقصر يسي كلا قصان قريب من تبر في وعيش سملا ورس عاشقي أحد مدايم كتينة شو إني رأس عضان وقت قولي فور بالله في الجيس جوه برشادنا أدو تاني خسي عصر سنتا وقت يوهر وكسي وناك سنتا إمي قاهان أو وناك سنتا أركضنا إمي قوو قصر أيو كنتي سوي مال عاشر تاي أركو قصر يسا إمي مرس حدود التالقة يكرد حيا مع المنت والدك يو مامون قا دوكسيك أحكد حيا حدود أدو نحسن مامون قا يو مع المنت والدك dir laan la meesho wax qosoonaya ma jirto waxay aad ugu bogaadinaa wali waalidku sida wanaagsan inoo la saxiiraan sidee macallimiintu ugu gudbiyaan ardayda duruusta waxay ugu gudbiyaan habka lecture ee habka lecture inta malee oo dugsiga sare ma ba dugsiga hoose dhexe habka ardayda dhexdooda la isugu gudbiyo macallinku la qaato chatinka ardayda dhexdooda isku tabiyaan abqa soo abqa armoodan habka ugu fudud ayaan ugu gudbinaa aqabada inteleg ayaa kala soo kordhiyay u gudbinayaan 10 ka ama u dhigayaan ugu weynayeen ka soo gudbaya tartu xawayaan aglaan gojiska iskuulada barafka ku bedeyay qurbaha ka inuu aad u yimaado talafta ku aad qaato maadi farti Soomaali ba qalin ku yaraa qaatay carabiga laakiin majority ah baan languages waa manhaj waa english qabada ma doon qabsan kala qabsan laakiin carabiga iyo soomaaliga ayaa qabada ugu weyn ee ku yar adkaatay taana halkeeda insha Allah waan wadnaa si fiican baan u socotaa macallin waa maxay caqabada aad kala kulanto inta aad duruusta u tagnaysaa ardayda runtii waxaan oran karaa way yiriihiin caqabadaha aan kala kulanno ardayda gaar ahaan xilliga wax dhigista sababtoo ah kulli taa waxa naga caawisay iskuulku waxa uu leeyahay rules ama sharciyad uu leeyahay sharciyadaas oo runtii kala hagaya ama u dhaxeeya ardayda iyo macallimiinta waxaad kala jiray classrooms baa jira al raaciyo oo ardi kasta isku dayay inuu fuliyo qawaaniinta iskuulka u yaala taa kulli waxaan oran karaa way yiriihiin ama ma aragno wax caqabada ah waxa yiri kulli yimaadana waxa xaliyo macallimiinta wixii kulli ka baxsana waxay ugu biyaan maamulka oo si fiican isla intaa u dhameeyay taa kulli waxaan oran karaa waa basiid ama way yiriihiin arday laga yaabo inay wada hadleen ama ay wada murmeen mooyaane way yiriihiin caqabadaha runtii laga soo wajahay waa sidee fahanka ardaydu runtii waxaan oran karaa fahamka ardaydu aad buu fiican yahay sababtoo ah waalidiinta inta badan naga caawiya oo waxa laga yaabaa macallimiin guriga ugu qabta qaarkood ku yikaraya macallimiintuna inta karaankooda waxay xilis ka saaraan inay fahamsiiyaan duruusta ay tibinayaan oo ardayga ay noqoto wax gaadha ta kale iyaduna naga caawisa runtii waxa weeyaan ardaydu inta wax dhiganayaan kulli waa kuwo u heelan oo dadaalkoodu u sarreeyo
waxaan oran karaa guud ahaan hadaan oo laga yaabo guriyo badan oo yaalo dhinac wanaagsan uu leeyahay oo arday wax ka faa'iideeyo kulli dhinac kuna uu leeyahay marka waxaan oran lahaa waalidinta aan soo jeedin lahaa talada ah baalga TV-ga inay time table u sameeyaan caruurta ama ubadka oo waqti tusaale ahaan firaaqa weekends oo kale maalmaha dhamaadka khamiista iyo jimcaha kale time table loo sameeyo oo daawado inta kale laakiin waxa xaqiska kulli aanu ka mashquulin waalidinta soo jeedin lahaa meel kasta oo joogan maxaad u rajaynaysaa ardayda mustaqbalka كل أرضي ده وحنقول تشيني مستقبل وناكسن معلم كل مركز تا وكسوس عارا هلية وضن كعملية درسك هذي نقطة أختار هذي نقطة تشينير هذي نقطة ككل وحنقول تشيني مرة ربع مستقبل وناكسن معلم ما على أرضي بس كل أما عمر تشيني مستقبل حن كدمان أرضي ده يو عيد كسوس واحد برا نسوي حنقول تشيني مستقبل وناكسن يا كوي وضن كوحك بدلي لها إن شاء الله مستقبل هويو ومحاي حمية ده أي والد كده مع سينهيل هنا يقبض كود واحد بركان ahmiyada ay u leedahay waxbarashada caruurta waxa weeyaan waxbarashadu waa fure furahaasina waa wax nolosha qofka dhisa waxbarashadu taasoo uu furahaasi yahay noloshooda leefkooda inta ay ka dhimanayaan ama ka geeriyoonayaan inta ay nool yihiin wax anfacaya marka si ahaantaasi ayuu fure u yahay mustaqbalkoodana uu u yahay furaha haddaanay sidana waxba ma qaban karaan waxna ma taransan karaan marka mustaqbalkoodu waa kaa waxaan caruurta wax u baranaa ilmaha aan waxba baran iyo ilmaha waxbartaa isku ah isku maaha mowqof ilmahan waxbartaa xumaanta waxa ka qabtaa waxa weeyaan waxbarashada waxyaabo badan oy ku dhici lahaayeen buu ka qabtaa kan kalena jaahilnimada u geysa inuu ku dhaco marka waa sidaa سامين تلاقي جاي كولي والدكو تقن كي بربارين تأوبت كودا وحي كل إنسان أدي أدو نفسن أي أدي أد قال أو أبي كوليهم تاسو أه المها هدي عن البربارين أنتو إسكول أنتو جورج كلولي هاي ويري هاي إلا إيه أنت إسكول كأن لكين بربارس ونفسن عن لسينن ما يلنا يو المهم أهمد ووحكو دكتور marka waa inuu yeeshaa marka hore barbaarin wanaagsan oo ka helo guriga dhexdiisa taasoo ah barbaarinta uu helaya maaha yaa tarbiyadeeyay baa la yiraahdaa ilmaha ayaa dhalay lama yiraahdo waxa weeyaan barbaarinta uu helaya inay noqoto barbaarinta iyo wanaagsan marka u horeysa meeshu wax ka dhiganayo uu ku dhaqmo guriga dhexdiisa uu ku dhaqmo haduu ilmuhu marka hore aan iskuulu dirno uu yimaado uu tuuro barbaarintayadu baawarka u horeeya ee waxbarashadu waxay ku tahay qaali guriga dhexdiisa waa maxay mustaqbalka aad ka rajaynaysaa in ilmahaagu uu mustaqbalka noqdo ubadkayga waxaan ka damacsanahay inaan midho u dhigo midhahaasoo ah waxbarashada way hadhow guran doonaan iyago waalid ahaan iyo halkay joogaan ay ku anfici doonaan magacaygu cabdiraxmaan masiiso waxaan ahay fasalka faafsan eena madax waxaan dhigtaa 9 maado kale ah maadada qur-aanka tarbiyada ingiliishka maatista caruurda soomaaliga harootinka madankaasaan martay maxaad jeceshay inaad mustaqbalka noqotay مستقبل في حدونا إن شاء الله هدول هي لهذين أن نقدر نحتر كاسو هدول اللي هي سوي تجليا أن دوني أن نحتر هو نفرن وتدفع أن وحبة هي سنة وبلا شغل ده أن لما أنت تدفع 500 ولا الله يجمع سعر سيدا كلنا وصلنا قندونا نتكلم دار ديدا ما جاء بسم الله الرحمن الرحيم ما جاء يقول بعد كلاسكات هيو إن سما داية برتا المحل بتاع سبعين دادو وقلعة نات السنس قرآن تربية سوشيال إنجليش يوحي لمدة وحي
waxaana ii hawlgala macalimiin aad iyo aad u xasuusay waxay ii dhigayeen maadooyinka oo aad iyo aad uga firfircoon hawshooda maadadeed ugu jeceshay waxaan ugu jecelahay maadada maatista amba xisaabta taasoo iga caawisa maadaama maatistu tahay furfurista maskaxda ama maadooyinka kalena si aad u fiican fahmo waxaad jeceshay inaan mustaqbalka noqotay waxaan doonayaa mustaqbalka inaan noqdo looya taasoo aan doonayaa inaan shaakareysay maaliland aan waqti waqtiyada ka mid ah mustaqbalka in sha allah ku cadaaladda gurka la garqaadi doono iyo xitaa ku qoran maxaad looyar ku jeclaatay run ahaanti waxaan ku doortay markaan arkay dalkan somaliland habluhu kuma fara badna looyarka inta badan waxay ku badan yihiin dadkan reer Soomaaliya maadada la yiraahdo ICT-ga taasoo aan aniga la doonayo in dadka ku dhiirigeliyo inay looyarka doortaan si ay dadkooga cadaaladda iyo kitaabka qur-aanka ugu kala garqaadaan insha allah mid ka mid a iyaguna ardayda mid ka mid a ka barata Nuruddin Primary School qaybtiisa Xawaale branch ee labaad magaca بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا عايز أحكي عن آخر سؤال أم الخير كلاس كات هاي هاي كلاس فايف إمسى ما دايات برتا كنت ورتا وحن برتا سجال ماندو سجال كماندو أحكي لي إنجليش زين السوشيا ماتس عربي التربية قرآن صومالي عن هوايتي ماندو ذي عيالو كتش عشاي كنت أردت واح لبرتو حوفي عن قرآن الكريم كأه مدام وقولك إله يهب قرآن الكريم كأه حي إصرع وقضى تربية وقضى سنين أدوك شعلا حاجة عشنا المستقبل كنقطي مستقبل كإن شاء الله تعالى وحدونا إلى النقوة دكتور اختلاف حاجة كنت على عتينا دختر نقطي كنت أردت ما وحن أركي تلفيشن كان قد عوضي ضدل لي هي عاوية waxaa aad u weyn haysto xanuunsanaya sadaradeed ayaan ku doortay inaan noqdo dhaqtar saan u caawiyo dadka muslimiinta ah ee walaalahaya tawana waxaa soo gaadhay kuntii gabagabadii barnaamijkeena waayaha ballankood maanta booqasho ku tignay iskuulka Nuruddin inagoo kusoo qaadanaynay dhinaca waxbarashada waad fidaawdal waxaan la socosiinay anigoo axlaan axmed ibraahim axlaan dega waxaa kamarada iyo dhinta kaga caawiyay najiib cabdiweli waxaad si toos uga daawanaan university tv studio oo ku leh magaalada hargeysa daawadayaal barnaamijka barnaamij la mid ah oo xiiso badan ayaa idiin ballan qaadaya intaan dib xafada ku kulmi doono waxaan idiin tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu